ay biyaan fatahadahan loo soo sameey xafadii waa ka soo baxay ilmiya kala soo qararay waxbana kama soo qaadan bay waxa laala wixii gudalahay kama soo qaado wax hooyo kama soo qaado waa ka soo qararay The livestock are also particularly at risk because of vector-borne diseases and new diseases that come up. Similarly, the human population and children in particular will be affected because of increase in cholera cases, increase in malaria, and other waterborne diseases that we have started to see unfold in all these countries and especially in Somalia.